waxaan saaka halkan kelmad uga dirayaa dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee gaadiidleyda leh gaar ahaan waxaan kelmadaydu qosaysaa xisbiyada ururada dhammaantood waxaan leeyahay gaadiidka ciidanka ilaalada cashuuraha ee Soomaaliland oo kaashanaya wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland oo wada ololaha cashuur ururinta ayaa ku baaqayeen baabuurta loo isticmaalayo ololaha iyo bannaanbaxa doorashooyinka ee Soomaaliland ee ay isticmaalaan xisbiyada iyo ururada qaranka ee Soomaaliland in ay noqdaan kuwa cashuuran isla markaana ay u dhammaystiran yihiin sharciyada looga baahan yahay ee sida cashuurta liisamada iyo sidoo kale wadamarista waxay sheegeen in loo baahan yahay in gaadiidkaasi loo dhammaystiro sharciyada looga baahan yahay waxay bulshada sidoo kalena ay ugu baaqeen in ay cashuurta soo bixiyaan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen waxaan saaka halkan kelmad uga dirayaa dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee gaadiidleyda leh gaar ahaan waxaan kelmadaydu qosaysaa xisbiyada ururada dhammaantood waxaan leeyahay gaadiidka maadaama olole ku jirtaan oo taageerayaashiina hadba cududooda iyo meel isugu keenaysaan gaadiidka soo qaadaya ee goobaha keenaya ama isticmaalaysaan ama u karaynaysaan waa inay noqdaan gaadiid cashuuran oo sharcigu dhammaan u dhan yahay hadhow ha ku cabanina taageerayaashadii baa la xalibay gaadiidkii baa laga joojiyey arrintaasu waa fariin waxaan leedahay inta aydaan isticmaalin gaadiidkaas iska hubiya gaallama ogolo gaari aan sharciga iyo cashuurtu dhammaynu socdo qodobka labaad waxaa kaloo inaan fariinta ugu dirayaa gaadiidka basas dadweynaha qaada basaska iyo tagaasiileyda iyo dadka gaadiidka ka ganacsada ee dadweynaha gura ama jaamacadaha geynaya ama iskuulaha geynaya iskuulada sida gaarkaa loo leeyahay iyo jaamacadaha laftooda waxaan leenahay gaadiidka a isticmaalaysaan ee geyna ardaydiina gaarsiinaya subaxnimadii iskuulka iyo gelinka dambaba inanka gaadiid baska wadaa basku ha cashuurnaado wadahana sharcigiisu ha u dhammaado haddii laay ka dhigo dhammaan sidaa noola shaqaysan waan ka wada mahad celinaynaa bulshada cashuurta si fiican u bixisa cashuur la'aani waa dowlad la'aan ummaddani waxay horumar ku gaadhaysaa markuu muwaadinku cashuurta bixiyo cashuurtu waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad bulshadeenna waxaan ku wacyigelinayaa horumarkeennu wuxuu ku jiraa cashuurta aanu muwaadin kastaa soo bixiyo waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka qaybta ilaalinta cashuuraha gobollada dalka oo dhan jooga ololihii la amray in wixii cashuuree baaqatay lagu soo saaro si salmiyaha loo qaado dadweynahana si wacan ula dhaqma dhammaan cid kastoo naga gacan siisa arrintaana waan u mahad celinaynaa waxaanu faraynaa dhammaan shacbiga soomaalilan ee wanaagsan ee cashuurta bixiya isla markaa waxaan lagu bogaadinaynaa sida had iyo jeer nafurta leh ee aad had iyo jeer qaranka aynu dhinacyada uga taagannahay ee u wada dhisayno ee cashuuraha dakhligaa la ururinaya uu halbowlaha u yahay qof walba waa inuu dareensanaada isla markaana waxaanu ogeysiinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ayaamahan dambe sanadku waa gebagabo dakhliga wax caliyaalo wixii ay ku baaqdeen cashuuraha galagadisan haday wadamaris tahay macaash macaashka g s t byrol tagas muwaadin waxaan kuu sheegaynaa inaad ka soo bixiso cashuurihii kugu baaqday